Wasaaradda Shaqo-gelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaaran oo ay ku xusayso Maalinta Caalamiga ah Haweenka oo sanad kasta la xuso 8 bisha Maarj. Waxaana munaasabaddani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqo-gelinta, wasiirka ka tirsan xukuumadda, xubno ka socda ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ka shaqeeya arrimaha haweenka. Haweenka kala duwan oo dooda xuquuqda haweenka, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo dul istaagay maalintan iyo muhiimadda leedahay. Haweenkeennu maanta, gaar ahaan da'yarta jaamacadaha ka baxday, waxay kaalin weyn ka qaadanayaan haddii aanin laba wareeginba horumarinta caafimaadka iyo goobaha caafimaadka ee adeegyada runtii lagu fuliyo dhammaan iyaga runtii ee hogaaminaya. Waxaan ognahay waxbarashada hadday noqoto inkastoo yar yihiin, laakiin macallimiinta iyo dadka waxbaranayaba kaalin badan bay runtii haweenku leeyihiin. Xogaha ugu dambeeya aynu helayno ee jaamacadaha laga helayo, goobaha waxbarashada laga helayo, kalaasyada iyo goobaha wax lagu baranayo, hadda majority-gii waxaa hogaaminaya haween baa hogaaminaya. Hablihii da'yartahaa iyo caruurteedii ayaa jaamacadihii iyo kalaasyadii soo buuxiyey oo waxbaranaya. Taa macnaheedu maaha dadaalladaas iyagoo jira caqabado runtii ma jiraan. Dhinaca kale, caqabado runtii fara badan baa jira. Oo waxaynu ognahay sanadkii u dambeeyey waddankeena waxaa ka dhacay 223 kufsi baa ka dhacay. Macnaheedu waxa weeyaan amnigii iyo nabadgelyadii haweenkeena iyadana runtii caqabad baa runtii ka jirta. Dhankoodaygu halkaas waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabaddani. Sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan weyn ee maalinta haweenka, taasoo ay wasaaraddu sanad kasta soo qabanqaabiso. Muhiimadeedu hadda maalin kasta haweenku way leeyihiin, laakiin muhiimadeedu tahay inaynu maalinta caqabadaha jira iyo guulaha haweenku gaareen aynu iskaga wareysano, sidoo kalena sida adduunka looga xusa aynu u xusno. Maalin weyn waxaa la xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka, innagaa ugu badan, haweenka ugu badan iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne muruqyada waaweyn leh xaawali u baa dhashay, xaawali yar oo laga yaabo inay 12 dhashay, oo daciifa, oo dhiig yar, oo karti yar ayaa hadaa ninka haweyne muruqyada waaweyn leh inoo dhashay. Waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay. Hablaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo hooyo ah, iyagoo hoy ah, iyagoo Soomaaliland 77% ama 80% bulshadeeda ah in ay dhaleen, inay u dhexeen iyo inay waalo yihiin, in ay waayaan codka Jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku nool marka ay tiro yaraysa soo taagto waa wax aad looga xumaado. Maanta halkudhiga maanta oo ah equality today, equality for today, sustainable for tomorrow, oo ah sinaanta maanta si loo helo beri waarta, waxaan rajaynaynaa maanta sanadkan wuxuu ku soo beegmay 28 hablood oo reer Soomaaliland ah xoog iyo xoolaba geliyey, karti iyo dadaal ku bixiyey midii hablaha reer Soomaaliland ahaa inaanay midna kaga guulaysan golaha baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa insha Allah dadaalka in la geliyo si hablaha reer Soomaaliland maanta xuseyna waxaan isleeyahay maanta xuska dumarka ugu muhiimsan waa dumarka miyiga jooga ee harraadan. Waxaana lagu xusi karaa in loo wada guntado waxay u baahan yihiin, in waxay u baahan yihiin loo wada diro ayaa waajib ah. Horumarinta caafimaadku iyada oo ku soconaysa qorshaheega iyo hammiga ay mas-uulka uga tahay qaranka in ay kor u qaado daryeelka guud ahaan iyo gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku sii wadayno oo ku sii adkaanayno oo aan kor u qaadayno habeen iyo maalinba ka shaqaynayno sidii haweenka Soomaaliland ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Inta hore dadkeena dhaqankeenna hablaha waa la isku diri jirayo inanna sidaa u taabtaba 100 ragii ay u dhiman jireen, iminkana raggeenu halkuu bay taagan yihiin. Waxaynu isgarab taagaynaa inuu xeerkaasi dhaqan galo in kufsiyada iyo waxaasi tacadigaasi dumarka insha Allah way ka joogsadaan 100%, aynu odhan karnay 90% inay joogsan doonaan insha Allah, waayo qofkii tacadigana dhibkan geystay markuu xabsi iyo xadhig la gunto
لو حكومه مستقبل كيس ولقيا وشان يطمن صنام بلا باتن صنام يا حالي قاهر كريم ما يقف كاس بركة خير كل إن شاء الله وسوف ليا حسكن حسكي سنو حنا تشين ليا إن النبوة خير كات عادي اللي جهر تجيه سووا هير قلي إن نسكن مع ضو قلي ياش كسوف بيات يلا يلا ضو هين وضع كويح كده دي بتوي بلا ما كده هدي هواي كهوري تشين ضد كسوبال الله هالك الألمان تجول بتجول يجا يا موقت هاي يسحل قاوي يجا الدلالي يجا موقت هاي هاو كستو قلي وحن حسين هون دورك يبوا دورك وعي جريت إن دورك يجا لما تويك أم بتعدي هذا سوق على حويك سومالي لان إن أنا سدوا يسدير برهنتي ورباهين سومالي لان أنا بقولش إنه الله كلا سارو حيرك يو رنتي حقوقها دمر بيليين يا حير تشوف برهنتي دلك أي مدح نقابات كي رنتي دلك أي كوكبا فركا تاسانو دوار دير رنتي برشدا غير سومالي لان يا دمر كبا أنا كوكار سينينا إن كرتيدا أي مشي عندو مركين فدي السوق إن كونه لا كونه سومالي لان وحوي عندو مرك سوق يلا فدي عندو مرك وحوي عن صوص عري برمر في نمان تتعجن هي وحوي عندو مرك ما أنتي وضن كلو قصان نقدر ركوا وضن قاس ليش قوين كفوسة وحوي عندو مرك ده نوع حدي أكح شو ما يش قوين كي وضن كيالة اسمع أحمد اسمع صابتي في هرجيسا.